maamulka gobolka gabiley ayaa rooga cagaaran waxa ay dhigeen garoo loogu magacdaray orodyahanka maxamed faarax kaasi oo laga hirgeliyay degmada gabiley ee gobolka gabiley markale warkani waxa ay noo eegayay wariyahayaga guuleed cali ibraahim ilkacse بدا صاحب كجبل كجبلي مدن حمسة محمد عبدي إيه ماير كعاصي مدة جبلي مدن محمد أمين عمر عبدي قار كم ده حل دبانة ده قلها الدجان كه أيام مانتا سوى ده تشير قرآن كم مو فارح إيه مقالة ده جبلي أودكاي روك عاجارنة عصرها قرآن كاسيو هير جلسة دولة توسية ده مدة جبلي هل كروك عاجارنة قرآن كاسيل دكاي أيقود ده غدي وسارة ده مالية ده سومالي لا وحنا قرآن كاسيلو سمي بريشو سهل دونين لغو طلابة قرآن كاسي وحنا وقرآن الكاسي كالله إنشنير كديس يك قرآن كاسي وحنا dalaadiisi kamid ah Faarax Stadium waa garoonkii Gabiley ee shirkadda dhiseysana waa shirkadda aanu masuulka ka ahay Pauli Construction Company ee ninka dhigay engineer ka dhigayna waa aniga runtii hadaan ka warbixiyo ee marxalad badan buu soo maray garoonku space waqti badan buu qaatay maanta waxa uu arkaysan inuu gabagabey yahay waxaanu maanta aanu taaganahay roog inaanu fidino inkastoo la soo maray marxalad badan oo maatay isba badan la galay oo hawl badan la galay leebarinkii la galay maanta laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin ayuu xulna soo gaarsiyay inaan roogii fitaankiisa aynu bilowno markaan idin yara taabto runtii de roog iska fiduun ma runtii waqti badan buu qaadanayaa in loo dhameystiro wuxuu u baahnaa oo dhan laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ay soo dhaweeyay gobolku sidoo kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Gabiley oo iyagu ku dheeraaday ahmiyadda uu garoonka u leeyahay dhalinyarada magaalada Gabiley maanta waxa sharaf weyn noo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayna inaynu goobjoog u ahaano oo aynu gireen girino oo aynu gobolno garoonkii rooga ahaa ee Mo Farax Stadium ee gobolka cagaaran ee Gabiley oo runtii maanta ay tahay maalintii koowaad ee la goblo garoonkaasi shaqadan weyn ee adag ee culus ee quruxda badan waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka gobolka Gabiley oo ugu horeeyay meeyarka golaha deegaanka xogeyaha dawladda hoose oo runtii isku duubni iyo wadajir markastaba ugu heegana inay ugu shaqeeyaan dadweynaha soo doortay farxad bay ino tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano roogii cagaarnaa inu dhigano garoonka Mo Farax Stadium oo ka fikirana garoonka laftiisa oo sidii standardkii caalamiga uu oolin anoo ka fikirana fiditaanka magaalada anoo ka fikirana in dhalinyarta gobolka Gabiley aad u badan ay helaan meelo kala duwan oo ay kubadda ku ciyaari karaan waxaanu u bareennay in garoonka baaxadda leh aanu dhisno oo isaga inta la dhiso dhismihiisa bilow laga dhigo isla markaana rooga la dhigo maanta Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa iskaashi iyo dhiiranaan iyo ka hadhid la'aan kadib in garoonkii Mo Farax Stadium oo roogii cagaarnaa yaalo la dhigayo inaynu isugu nimaadno oo wax Ilaahay loogu mahadceliyo waxa lagu mahadcelinaynaa intii nagala qayb gashay kulli waxaan isugu yiman doonaa xafladda loogu dabaaldegayo garoonkan garoonkan waxa ku baxday lacag aad iyo aad u fara badan garoonkan buuxintiisa oo kaliya ayaa ay lacag badan ku baxday intii lagu qandaraasay qandaraaska markii hore lagu bixiyay ilaa 950 milyan oo kale ayaa galay oo garoonka dib loo geliyay kuna muddo badan sugeysay oo u dhag taagaysay goor ma horta la furi doonaa maanta wataa roogii la dhigayo tacabka iyo hindisihii golaha deegaanka ee dowladduba ay u dabaraday gan fulintiisa waa guul soo horeystay reer Gabiley waana guul soo heetay golaha deegaanka ee Gabiley oo gabagabo ku dhow oo maanta la dhigayo waxa weeye roogii artificialka ahaa oo runtii aad iyo aad u badan waa horumar iyo waxqabad golaha deegaanka runtii ay maanta bulshadii u soo bandhigayaan waa guul soo horeetay qaranka Soomaalida wareegii gobollada waxaad ogtihiin Gabiley ahaan in sanadba sanadka ka dambeeya aan mashaariicda horumarka soo dedejinayno oo sanadkan oo aynu ku jirno bishiisii koowaad waxaa gabagabo ku dhow mashruucii afraad ama saddexaad waxaad soo marteen waddadii oo iyaduna gabagabo ku dhow guuleed cali ibraahim ilkacse warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Gabiley xarunta gobolka Gabiley